taliyaha cusub ee dhawaan loo magacaabay saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeba laba xidigle muumin ciise maxamuud ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore saldhigga booliiska gaashaale maxamed mire maxamuud munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeba madasha xilwareejinta oo ay goobjoog ka hayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska galmudug ayaa taliyihii hore saldhigga waxau xilka si toos ugu wareejiyey taliyaha cusub ee booliiska magaalada dhuusamareeba taliye maxamed mire oo madasha ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub isagoona ku booriyay inuu si fiican u gudan doono waajibkiisa shaqo ee loo idimay. Ciidanka sidoo kale muddada aan soo wada shaqaynay waxaan ku soo dhaweynaa taliyaha saldhigga booliiska caasimadda dhuusamareeb laba xidigle muumin ciise, waxaan leeyahay ku soo dhawaaw ciidankana waxaan rabaa sidee ay iila shaqayn jireen si maaragta ka fiican inay ula shaqeeyaan. Waana uga mahad celinaa ciidanka muddadii ay maaragtay ila shaqaynayeen shaqada firfircoonida iyo maaragtay ila qabteen. aad iyo aadan uga mahad celinaa taliyaha cusub ee muumin ciise maxamuud oo dhawaan loo magacaabay taliyaha booliiska magaalada dhuusamareeb ayaa xilka toos ula wareegay, waxaana salaan kadib ciidamada booliisku u sheegay inay si dhow ugala shaqeeyaan sugidda amniga maadaama ciidamada booliisku yihiin kuwa u xil saaran ilaalinta sharciga. xilka u wareejiyay saakay waxaan leeyahay shaqada aad kaga soo qabtay ilaahay ajirkaasi xasanaad. ciidankana waxaan leeyahay intaa soo qabtay ajir xasanaad idinkana allah ka siiyo shaqadii aad soo qaateen iyo midka adagana sugaysaa wixii ka dambeeyo. waxaa layn ka rabaa shacabka iyo ummadda dhan oo muslimiinta ah si wanaagsan in loogu shaqeeyo oo aan ugu dhaarnay ciidan ahaan iyo kabuliis ahaanba. buliisku waa badbaadiyaha shacabka. waxaan layn ka rabaa marka diriiskii buliiskaas agteen ciidan buliis agteen inaad si shalay ugu dhaarteen aad shacabku u naxdo in lagu naxo shaqooyin adagana hor yaallo. waxaan idin leeyahay si wanaagsan loogu soo baxo waa lanku kontrool doonaa insha allah. Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha howlgelinta qaybta gobolka Galgaduud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa sheegay inay wada shaqeyn buuxda la garab istaagi doonaan taliyaha cusub. waxaan rajaynayaa culaysyada iyo caqabadaha keenayo isbedbedelkaas tirada badan kii looga bixi lahay oo lagu nasa lahay idinkuna hadba sarkaal cusubaad la jaan qaadaan aad uga nasalahaydeen inuu noqon doono taliye muumin aan rajaynaa. saasoo kale waxaan rajaynaa oon ciidanka ka rajaynayaa sida aan ku aqaano aniga raggii saldhiggan kasoo shaqeeyaan ka mid ahay ciidankii ila soo shaqeeya waaye dhammaantood ciidanka hadda meesha taagan sidaan ku aqaano shaqo hufan firfircoon u adeegid bulsho ah kartile adaday ku dheehan yahay ay ku shaqeeyaan ciidankan saldhiggan joogo. taliyaha saldhigga cusubna waxaan ka rajaynaa sidii taliye maxamed sheegayba sidii asaga iyo intii ka horreysay aad ula shaqeyn jirteen inaad ula shaqeyn doontaan taliyaha cusub ee hadda laydin keenay. waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaa runtii, waa idinka rajaynaa inaad soo dhaweyn doontaan muumin aad la shaqeyn doontaan. annagana garabkiinaa nahay ciidan iyo hiil iyo waxaad nooga baahatiinba dee waa idin garab joognaa, waa idinla joognaa. Ruun Maxamuud Cismaan, Raadi I TV-ga Shabeelle, magaalada Dhuusamareeb. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.